saddexda youtuber oo Sweden jooga intooda. Waliba labaha u badnaadaano ninka buskud la dhahayo. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh saaxiibada deeqaale isku soo noqdo wanaagsan meel ka soo doonay dacalada ka joogtiin walaal aad markaa kugu horeysata waxaan ka codsanay subscribe like share ka comment inta ay ugu dhiri gelisid sida aad u noqoto daawadaha ugu horeey waxa meesha aan soo galiyay barnaamijka xaqiiqooyinka itus oo taabsi ah saan soo galiyay meesha gabadhi walaashay hani way hadashay in waxa way family ka Soomaanta waxa way nabad gelin mihelaayo labada qof oo isku fiican nabad gelin mihelaayaan labada qof haday dad waaweyn yihiin haday dad yar yihiin haday isku faraxsan yihiin haday qof yar iyo qof weyn yihiin isku faraxsan yihiin waa inay nabad gelin inay helaan dunka kala dadku waxay nooga fiican yihiin waxyaalaha nabadgelyo ma dadku waa nabadgelyaan noo mashquul way anagu waqa cid dad yar ma dhaafayno dad waaweyn ma deeyneyno kuwa yar ma dhaaf wax aan dhaafayno cid kasta waxa weeye cadow bay leedahay social media hawsi darnaado wal markaan wax isla dhageysana walaashay arayada ay dhahay aad bay u calaysan tahay ayaa caaw haddu ilaahay nafta nagu gaarsiiyo hadda waa galab u ahay awanimadeed horta waa soo baxaya safarkaygu ii dhamaaday iyo arrimi ani aan u soo baxayba marka waxa idin sheegaa midda idin sheegaa waxay tahay wax aadan hubinina inaad iska soo qaadatiin khalad ay idin tahay saddexda youtuber oo Sweden jooga intooda waliba labaha u badnaadaano ninka buskud la dhahayo ninka kale ta maxaa la dhahaa kamaal kibaa midka oo gaaban waxaa la yaabay laakiin sheekada markaan Sweden ka soo baxo furmeeso markaan joogana xirmeeso Sweden horta in la isdacweey karo waa ogtihiin youtuberradiina ma u baqaynina hadal iska soo sheegteen dadkii Soomaali jooga amal ay imaleysaan ane ma fahmino qofka binaadanka lawyer oo hadii la yidhaahdo maanta waa ballan ilaahay aan ka qaado maanta waa qof walbana way maqlay oo Soomaaliyeed hadii ay noqoto konton kun xataa lawyer ku bixina wax aadan hubinina iyo wax aadan aqoonina soo qaadatay mideeda kale waxa idinka dhunsan ani inaan dadka dhashay qof dhan inta soo qaadatayna leedihiin qofkaas wuu sineysta ayadoo nin qabo nin kala guursada qofka sineysana intuu joogaa diinaa leena anaka anshaxaa leena wax walbaa leena horta taas ma ka fikirtee midda saddexaad qof weyn oo ilmihiisa inkiraan horta ma jirta ilmo sida lagu helo waa ogtihiin ilmo ma layska helo ilmo ma layska helo ani ilmo hadaan muxuu ahaayato taysti iyo hadaan dhalo xataa ma inkiraa ilmo ma fahmino marka ilmo inta haysatana allah u dhowro inta haysanina allah siiyo ilmana sidooda dheeldheel magaran in walaashay way hadashay warkeedu waa maqlay waa runtii ilmo dheeldheel magaran qofkii ilaahay alxamdulillaah siiyo maanta waxa weeye inuu inkaro iyo inuu maarto waxyaalaha aan jirin inuu sheego waa laga fiican yahay marka saaxiibada ay qaalay aad baad u mahadsantahay intaan ma fiilo kuma sidaas yahay